ruushka gobolka Moscow tuulada Kuprovo kaniisadda Sarakicida Rabbiga aynu samayno tijaabo dhawaaq shilmiyeed waxaan si sax ah u taaganahay bartamaha qubbada silsilad ka timi bartamaha qubbada ayaa si toos ah hoos uga soo laalaada si toos ah ayay aniga ii tilmaanta kod baan samayn doonaa waan dhaqaaqi doonaa waxaan ka tagay dhismaha kaniisadda qodkii aad ayuu u dajifay waan ku laaban doonaa dhageyso sida codku isu bedelayo waxaan galay gudaha dhismaha codkuna aad buu xoogaystay hoosta dhexe ee gubbada codku wuu sii kordhaya waxaan ku adlaa cod caadi ah codkuna si xoog leh ayuu soo baxayaa dhismaha kaniisaddu waa resonator acoustic ah ma jiro sacad alwaaxa dhulku wuu jilciyaa oo qayb buu hoos u dhigaa codka waxaa jiray dabaqsiman halkan sagxaddu waxay xoojisay dhawaaqa darishada kuma jirto muraayad albaabaduna ma jiraan mawjada dhawaaqa ayaa si aan leexleexad lahayn u galay meel bannaan bal qiyaas waxa dhawaaqa xoog gale ee tani ay hore u lahayd qodob kale oo xiiso leh dhawaaqa macbadka waxa lagu jaangooyay soo noqnoqoshada hoose haddii aad ku hadasho codka hoose dhawaaqa ayaa ka xoog badan dhismaha kaniisad waxaa loo dhisay si cod loo kordhiyo resonator acoustic-ga kaniisaddu waxa uu ku shaqeeyay isticmaalka koronto la'aan maantana sidoo kale way shaqaysaa koronto la'aan shidaal saliid iyo gaas la'aan si kastaba ahaatee qalab iyo tamar badan ayaa ku baxay dhismaha in ka badan 1,000 tan oo leeben ah ayaa la isticmaalay si aad u abuurto kood weyn ee fudud taasi waa waxaad u baahan tahay inaad si qaylo ah u tukato ilaaha weyn ee wax walba yaqaana wax walba arka wax walbana maqla miyuu u baahnaa cod weyneeyooyin sayniska iyo diintu kama jawaabi karaan su'aalahan fudud waxaad u baahan tahay inaad ogaato naftaada